dhamaantii waan idin salaamay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan la qabaa senator geriyo waxay tiri anagu hadashay yaa ka daba hadli kara marka bal anigu aan ka hadlo aftahanimada iyo gubaabinta iyo intaba xildhibaan canaba u sii daaye waxaan rabaa keliya sanad walba oo aan inta isugu nimaadno sanadka dhammaadkiisi waayo waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa xisaabtanno waxyaabihii qabsoomay wixii noo qabsoomi waaye iyo wixii sanadka dambe hadii ilaahay nabad nagu gaarsiiyo naf nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa maxaa noo qorsheysa maxaa noo qabsami kara horta 2019kii wax juhdi badan kadib waxaan galnay golihii xuquuqul insaanka January 1st ayay noo bilaabatay 2019ka taas horta waxay ka tarjumaysaa waxqabad iyo in dowladihii ileen cod baad u baahan tahay in dowladaha kugula jira golaha qaramada midoobay ay arkaan iftiin ka soo baxaya Soomaaliya alxamdulilaahi waxaan nasiib u yeelanay in aan masrax adduuneed aan ka maqneyn maqti badan aan dib ugu laabanno markaad golaha xuquuqul insaanka ku jirtid mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran waxaa loo baahan yahay wadamada kale inay kugu daydaan waxaad u baahan tahay wadamada kale inaad wax u ifiso marka si aad taas u suubiso waxaa u baahan tahay waxqabadkaaga in la arki karo marna aad at least loo jeedo waxay kaloo horta ay ku siinaysaa in cod aad leedahay wadamaduna cod ayay qof walba marbuu dan leeyahay dantaadu dan wuxuu kaasoo raadsanayaa wuxuu ogyahay inaa u codayn karto hadaadan laakiin cod lahayn oo observed iska too meesha iska fadhisid qof dankaa leh malaha marka horta taas labada sano soo halka sano iyo bar soo socota aan ku sii jiri doono horta taas ayay waxay ku siinaysaa awood dowladnimo lagugu soo hadda ka hor shir dowladda Soomaaliya ay sponsor gareynayse ayaan tagay markaasaa lagu yiri dowladda Ireland wasiirka socotaa ku rabto markaasaa eri orsay ku ogaatay inaan meesha imaanayo waddan kale u soconaa waxaan marka waxaa safaaradeena New York aan noo soo sheegtay waxaan isleey bal maxay kaa rabaan weligood dadaan hadda wax isku darsanin waaye mogtay waa noo yimideen waana la hadleen markaasay waxay dhaheen 2020ka aan kursiga golaha qaramada midoobay kursi ka banaanaanayn u baahannahay codkiinaan rabnaa waa the Ireland oo wadamada kale waxaa isleedahay waa isku imaateen Ireland oo dhinacaas naga jirto marka horta taas waxay ku tusaysaa mar Poland ku raadinaysa mar Ireland wadamo aadan maqlo codkaaga goobay marka taas sharaf weyn waay sababtoo ah waxa waaye wadan codkiisa baxsanaayo wax ku gorgortamayaatay aanan lagugu soo degdegayn because beriya cod lagaaga baahan yahay marka horta waxqabadkeenna hadda taas xuquuqul insaanka waaye laakiin waxaa jiro gudiyo badan oo weligeen ka maqnayn waqti badan ka maqnayn oo aan ku laabanay telecommunication koo kale kuwo badan ayaa jiro oo saasoo kale wasaarado kale ay ugu biireen horta taas annaga soomaali ahaan iyo jiilka soo koraya waxay u tahay arrin weyn gudigaas gelistiisa waxaa loo baahan yahay in la hayo marka 2019ka annaga shuruucyo badan ayaan wasaarad ahaan ka shaqeynay annaga waad ogtihiin mandatekeenu waa haweenka xuquuqdooda caruurta iyo xuquuqul insaan oo dhan iyo dadka maaragta naafadaha xuquuqdooda gudigii horta sharcigii caruurta golaha wasiirada uu yaalla sanadka intaan uusan dhammaan hadduu ilaahayna waxaan jeclaanlahay inaan ku guuleysano inaan si isdhaafino golaha gudiga labada gudi ay u gudubto sharcigaas ma aha sharci cusub sharciga caruurta waxa waaye soomaaliya weli shuruuc baan lahaan jirnay laakiin sharcigan wuxuu koobaa shuruucda tirada badan lahee meelaha badan ku kala jirto inuu isku keeno
تاسنا مركو حي كوفة صحي سا حقوق دي عرور طوران ميل إني كو دي جرتو أو ميل لغا ودا إن لغا تيك سناي و لغا فير سناي كاسو سياسو كالي جو جنتا قدنينك قدنينك ما عرقتي دين تا ما أقولا إن لقان لقان واي أساقنا سياسو كالي قولها أيو يالا إن قولي وزير دم كوصور دافو قولها شعبكو أتغا كدبنا أقل كسرين كاسنا وامت لبات وحكلو جرى شرعي وينا النافذة واسعنا بلو لبلاوي مولي موسى صور دمانين بشان حاسلين هاي درافت كوكو هذا هي اللي يسين كدبنا كاس لبكوني لباتونك أيو نلقلا يا صوتوا مامل قبل هدي دي يوس إن معركة دنيا شكل دوان أردن وينو نقدا شرعي دت كنافذة يا وقاد قدنا شرعي كان إيرالك جيهن مركا إذا نوانو سعطة هرتدنا على الشروع ذه دان هولو في عنان شروع ذان انت بذن وشروع مش شعبك بدبادنا كوة بذن وحكومة سوجيه دي سواجران لكن كوان وحواي وشعبك أنو أذيقنو أيي أي بدبادو يهين مركا وذا شقين تنقل بحيث قديقة قولها إن شعبك مسؤول كوة oo xiliban anab iyo ay ka wada tirsan yihiin iyo golaha aqalka saraba taas waxaana xiriirinaya ka soo inay xilibanaha weyn yihiin oo wasaaradun wasaaradooda taa aniga gudiga gudigeeyga u yahay oo anagoo dhan u yahay laakiin haddana wada shaqeyntaas waa in laga shaqeeyo saas ayaan mar walba gacmaha isku haysana oo danteena iskalee soo maaragtay waxaan u taaganahay ayay dhinacyo kala duwan ayay maaragtay ka wada shaqeeyaan laakiin ayagu way iga awood badan yihiin marka awoodoodan ku tiigsada marka waxa waaye waa aniga sharci ayaga sharci dejinta ayaga xildhibaanada codkooda codkeena isku mid ma aha that's why mar walba waxa aan dhawnahay idinkoo dhana codkiinana waa ka sii muhiim yahay idin ko anaga idin shacabiga aan shaqeyna dhinaca naafada howlo badan ayaa laga qabtay golihii naafada soo gabagabo waaye sharciyada la bilaabay CRPD ga oo golaha qaramada midoobay midka heshiiska ilaaliyana Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ku dhuftey qalinkiisii Agoosto oo soo dhaaftay idana dhaqan gelinteeni ayaa loo baahan yahay marka horta hawshu sidaas ay u socotaa dhinaca kale 35 sano ayay Soomaaliya 30 sano ku jirtay dagaal sokeeye taas marka maxay keentay 70-meeyadii 80-meeyadii heshiisyadii qaramada midoobay Soomaaliya saxiixday mar walba report iyo update ayaa lagaaga baahan kaasna waa ka gabnay adoo golihii ku jira xuquuqul insaanka Geneva fadhiyana in oo deen lagu leeyahay iyadana ma fiicna waxaan noo surtooday September heshiiskii caruurta ee qaramada midoobay in aan raboorkiisi geyno 35 sano kadib waa dareemi kartiin culayskeeda ma sahlanayn laakiin waxay ahayd astaan tusaysa Soomaaliya inay adduunkii kusoo noqotay ay rabto inay maaragtay ay ka mid noqoto ay maaragtay la tartanto maanta aan idinla hadlayno waxaa jira 28 sano heshiis jirdilka maanta aan gudbinay waa kii labaad annagoo 10 bilood wax ka yar golihii ku jirna saddex kaliyana lagu leeyahay saddexdaasna 2020-ka ayaan rabnaa inaan iska dhameeyo intaan golaha xuquuqul insaanka ku jirno waxaa naga go'an annagoo markaan ka tagayno golaha in aanan deyn lagu lahayn taasna sharafteena iyo ay maalinta ka tarjumaysa marka horta hawshu way badan tahay waxaan jeclaan lahaa goluhu inay noo qabtaan dhageysi oo shacabigu wax nagu weydiinayo xildhibaanada u sii deyna intaan wada fariisano aan bal horta mujtamaceena dadka mas-uulka ka nahay si degan aan ugu sheegno waxyaabaha socdo iyo si ula socdaan marka hawshu ma sahlana laakiin waxay ka tarjumaysaa in ay jirto shaqo inaan rabno inaan qabanno
idin koodhana anaga la qabtaan in Soomaaliyana hadii mar walba eedeynta ugu badan xuquuqul insaanka ay ka timaada marka hadii aad iska tiijisid wadan soo kabsanayaan nahay meel fiican aan u soconaa laakiin in waxa waa inaan ognahay in maaragtay hawshu ay badan tahay shuruucda markii anaga naga soo gudubto waxa loo baahan yahay xilibanada ilaa la xisaabtamo shuruucdii wada inaad dhahdaan marka ilaa madaxweynaha uu ka saxiixano sharcigu dhaqangal ma aha ma sahlana marka waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan na ogaataan wixii aad u baahan tihiin aad isleedihiin talo iyana diyaariyaan diinnahay waxaan idiin rajaynayaa inaan maaragtay maalintan inta ka hartay ee xuquuqul insaanka inaan maaragtay nabadku ku maaragtay ku dabaaldegno sanadkan sanadkiisa ilaahay nabad hanagu keeno waa mahadsantihiin.